أصحابك غالقة ما أنت أنا أقول ليه ترتك كم ذا وأنا حكوت ترتم يا هستا وحكوت ترتم يا هستا أواني استنك حاجي أواني استنك حاجي نحمكو خوينا سهانا ودي سوسان نحمكو خوينا سهانا ودي سوسان هاي نحمكو خوينا سهانا ودي سوسان ماي أوي أبو حق ماي رئيسي سا يا فالكاكري يقول أنا قد نكيجا ومايا. وأردنا بيعك نرتب مايا. شمال يبدو أن حرس تيباري يبدي. أنا جانا بنعيجا مايا. سيدا دوكله أنا قب ساسا سو أنجرني دلال إن شاء الله وقاري دونتا. مايا ما أدري يا بتغير شري معك. أروي وي مني أروي وي. بحشوكري يا غروف رتجري. ده نفته يدي كل يبغى ده فندق بالنورادا. فلاغوب وفك انت فلاغوب انا حاجه فلاتجر انت كسفته اساوي قلب واحد ويدينا سو ما يمين سين ما انت ترتك انت ترتبي وي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمار اصحاب غالي دوله دعله كل نور وا غرب روا قيد له كيا هل هي افرتا بخدان ورن جري درخي دي له افر كلا وان عرني الا magacaaga saddexan iyo halka degantahay markii hore magacaygu waa maad abdullahi nur waxaan ka socdaa degmada shibis kama socotid waa degantahay degmada shibis waa hagaag heestebaad jacayshahay inaad kaga qayb qaadato barnaamijkan heesaha iyo hibada jiilka cusub laf wala heestiisa heesiisa iska mid ah oo dhaaf la dhaaf dheero madowba subaxayo xulay laf wala la dhamaanaya balaan eegno dumarkaba aduunba igu dhagan nuglaayo adi soo dhaweeyo ayaa ka degde akan aliye aliye kan ka horistan aliye roosisho dumarkaba aduunba igu dhagan nuglaayo adi soo dhaweeyo dumarkaba aduunba igu dhagan nuglaayo adi soo dhaweeyse daawici hore inqabay waxtahay dhaqtaraadii muddo iga dhayaysay wadi dhiirigelisay asxaabi ninka laba dhegaysan kara horta waxaan samayn ninkari wax ku cayiba garayaan abwaan buu ku bacay nimdhaha qora andheero hambar la hoo soo tuuray abdha nidoodhusana maxaa samaynada haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay gaariga dhaqsanaaye kursiga ma dheeliyo uma seexda dhinacu ilaahay dhantaalkiiyo mahad cabdullaahi nuur mahad heeska waa heeskii maxamed xasan xuseen la foolay uu qaadi jiray aad iyo aad haddana markaad adigu qaadayso xataa shaqaysku ma laha waxay isu jiraan intii cirkii dhulka isu jiro heeskii eryadeedii maad soo xafidin laxankii uu ninka fanaanka hore u qaaday la foolay hore maad soo xafidin aniga dhankayga waa maya maya aniguna mahad cabdullaahi nuur siday guddida isku raaceen anigana dhinacayga maya laxanka soo xafid maya adaa lagu boobay maya maya miyo kaasa laga sigirnay qofkaan fanaanka ahayn marka maanta labadaas aynu ku joojinaynaa horta yeesho waxay tiraa ifkani maan halseegay wali habari may dhalin ifkani maan halseegay wali habari may dhal guddidani se wuxuu wadaa waa sidii ugu saxday beenagaleey rata intaan maanta ka arkay ma garatay marka asxaabta halkaas aynu ku joojinaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu